ururka Taliban ayaa sheegay in Mareykanka uu khasaaraha ugu badan ku qabo wadahadalada Baaqdi ee la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka 18 ka sano jirsaday ee ka socda Afghanistan. War saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in wax walba ay si wanaagsan ku socdeen ilaa markii dambe uu Mareykanku baajiyay wadahadalada nabadeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa habeenkii Sabtidii qoraallo xiriir ah soo dhigay bartiisa Twitterka, kuwaasi uu ku baajiyay kulan qarsoodi ahaa oo ka dhici lahaa Camp David. Waxa uu sheegay in go'aankaasi uu yimid kadib markii Taliban ay qirteen inay ka dambeeyeen weerar dhowaan lagu dilay askari Mareykan. Taliban la filayn ayuu Master Trump ku abaabulay inuu la kulmo hoggaamiyeyaal sare oo Taliban ka tirsan iyo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani. Kulamada ayaa noqon lahaa kuwo lala gooni ah, iyadoo Taliban ay diiday inay si toos ah ula kulanto dowladda Afghanistan, iyagoo ku eedeynaya inuu Mareykanku ku adeegto. Sanadkii 2011 Mareykanka ayaa ciidamadiisa geeyay Afghanistan, wuxuuna xukunka ka tuuray dowladdii Taliban isagoo sababta ku sheegay in dagaalyahanadu ay gabaad siiyeen shabakada Al-Qaeda ee si abaabulan weeraradii Mareykanka lagu qaaday 11 September. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo ayaa difaacay ujeedada laga lahaa in Taliban lagu marti qaado Mareykanka maalmo ka hor. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warkistar TV.